mid kamida dagaalada ugu waaweyn ee dunida ka dhaca hormuudna uu u yahay iblis waa dagaalka dhaqanka xitaa in dagaalkani la maqla waa mid aad naadir u ah isaga ayaana ugu muhiimsan dagaalada la hadalhayo dunida ilaa qiyaamaha laga gaaro dagaalkani dhaqanka waa mid socon doona dagaal dhaqameedku waa iska horimaad fikradaha ama aqoonyinka bulshada oo kala duwan mid kastaana waxa uu u dagaalama maamulka qiyamkiisi aqoonyadiisi iyo habdhaqankoodii bulsho sidii dadka kale ay u qaadan lahaayeen dagaalkanina taariikh dheer ayuu leeyahay laakiin erayga dagaal dhaqameed dhawaanahani dambe ayuu soo baxay dagaal dhaqameedku waxa uu asal ahaan uu ka dhex dhashaa laba koox oo kala aaminsan aqoonyo iyo dhaqamo kala duwan haysta kooxahani waxa ay wadaagaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan waxyaabo sida doonka ay diinta ay ka ciyaarto nolosha bulshada qaabka loo qeexo qoyska iyo guurka xuquuqda iyo xorriyadda shaqsiga doonka dowladda iyo heerka anshaxa mowduucyadani iyo kuwa kale ee hoos imaada bulshadu haddii aanan la bedelin habfakankoodii iyo dhaqankoodii suurtagal ma aha in wax loo sheego ama in wax laga dhaadhiciyo mid waliba diintiisi ama dhaqanka bulshadiisi sida uu yahay ayuu u difaacdaa tusaale si dhalmada loo yareeyo boqolaal mashruuc oo kala duwan ayaa la sameeyey laakiin dadaalka lagu bixiyey iyo natiijada ka dhalatay waa kuwa aanan isla ekaanin bulshooyinka qaankood waa kuwa yaraantaba isku guursada kuwanina dowladaha reer galbeedka qaab ay ula dagaalamaan aad ayay u adkaatay ilaa ugu dambeyn sharciyo ah sida in 18 sano lagu qaangaaro da'daasi qofka ka yarna marnaba uusan qaangaarin haddii ay gabar tahayna xitaa aanan la fiirin karin in la guursadaana in dembi ay tahay sharciyo noocaasi oo kale ah ayaa la keenay cagsigeedii qof canug yar ku xadgudbay oo kale dembiyo adag ayuu qofka la kulmayaa dabcan da'dani 18 sano ah ma aha keliya dhalmada mid lagula dagaalamayay waa nambar wejiyo kala duwan leh nambarkani koox gaar ah oo bulshada ka mid ah ayaa kacaankii faransiiska kadib soo saaray ugu dambeynna qaramada midoobay ayaa aqbashay maantana dunida wadamada intoodii badan ayaa nambarkani ku dhaqmaa nambarkani in ujeedooyin ay ku hoostaansan yihiin qofku waxa uu ogaan karaa haddii uu isweydiiyo waa maxay sababta 19 sano aysan dadka ugu qaangaarin 17 sano sababta loo diiday xikmadda 18 sano in lagu qaangaaraa dowladuhu ay u doorteen waa maxay haddii qof uu isweydiiyo su'aashani xikmadda nambarkani 18 sano ay uga wada siman yihiin dowladaha ma uu helayo jawaab aanan ka ahayn waa nambar caalami ah ama waa da'da biyoloji ahaan jirka maskaxda qofka iyo garaadkiisii xilliga uu dhammaystirmayo dabcan jawaabahanina waa jawaabaha dahaanka u ah dagaal dhaqameedka bulshada nasiib darro wadamada caalamku nambarkani ayay dastuurkoodii ku qortaan iyaga oo aanan isweydiinin saameynta uu bulshada uu ku yeelan karo dagaal dhaqameedka waxaa sidoo kale ka mid ah xuquuqda ilmaha in la iska soo rido in loo ogolaado muwaadiniinta in ay xaq ay u leeyihiin hub sharciyeysan in ay qaadan karaan guurka dadka isku jinsiga ah iyo xuquuqda LGBT-ga ayaa maanta ka mid ah qodobyada ugu waaweyn ee dagaalka dhaqanka asal ahaan qodobyadani sida tusaale in la iska soo rido ilmaha waxaa loo dhigaa qof waliba in uu xor u yahay haddii gabar ay ogolaato in canuga raximkeedii ku jiro in ay iska soo rido qaanuun ahaan dowladda waa maxay sababta ay u hor istaagto qof diyaar u noqday raalina ka ah raximkeedii waxa ku jiro in ay iska soo rido qaabkani in qof uu u fakaro waa guusha ugu weyn ee dagaal dhaqameedka in qodobkani uu qof uu u fakaro asal ahaan ayaaba ah qorsho waa hor laga soo shaqeeyey oo xorriyadda qof kasta oo muwaadin ah in uu xor u yahay wax walbana uu samayn karo qodobyadaasi qoran ee xuquuqda ah ugu dambeyn waxa ay keenayaan in qofka uu dhaho doonista hadba qofkii raba in canugiisii uu iska soo rido sabab loo hor istaagaa ama dowlad ay ugu diidaa ma jirto haddii ay diidana dowladda qofka iyo xorriyadiisii ayay faragelisay sidanina qofka marka uu ku doodayo waxa uu ismoodi karaa in uu isaga uu fakarayo una dagaalamayo xorriyadda bulshada laakiin asal ahaan qaab fakankiisii sidani in uu u fakaro waa hore ayaa
loo jideeyay su'aashu waxa ay tahay qodobyadani iyo kuwa lamidka ah ama taageerida kooxaha qaniisinta ah xitaa hadii aanan la taageerin ka muwaadiniin ahaan in xuquuqdoodii la siiyo laguna soo xad gudbin waa maxay xikmadda dowladaha reer galbeedka arrimahani ay u taageeraan tusaale dalka Soomaaliya oo inta la filayo aanan ku nooleyn hal qof oo qaniis ah waa maxay dantayn ee ugu jiri karta qaanuun ahaan dowladaha reer galbeedka waxyaabahani in ay lacaga aad u badan ay ku bixiyaan jawaabtu waa qayb ka mid ah la dagaalanka dhaqanka waddankii kooxahani LGBT-ga ka soo saara sharciye lid ku ah si otomaatig ah waddankaasi cunaqabateyn ayaa la saaraa waxaase la yaab leh wax waliba iyada oo sidani ay u cad yihiin haddana dadku ma ay arkaan asal ahaan dadka akhlaaq xumadoodii danteedii qaniisiin noqday in xuquuq aysan lahayn in loo sameeyo danta ku jirta keliya waa burburinta akhlaaqda iyo qoysaska in sidani ay wax noqdaanna noolaha aadka ugu farxa waa ibliis sababtoo ah bulsho akhlaaq xumaatay qiyam qoyseedna dhexdoodii uusan ka dhex jirin waa bulsho aad loo jecel yahay waxaa sidoo kale qayb ka ah dagaalka dhaqanka dhaqdhaqaaqyada feminizmka in gabar lagu mashquuliyo duni dusha sare dhaqaalaheedii koox gaar ah ay ka maamusho gabadhuna xitaa haddii 100 sano ay noolaato natiijada ay dhulka ay ka keeni karto maximum iyada oo la xisaabin kara ayaa lagu howlaa waxbarasho aanan dhammaad lahayn shaqo marka ay daasho gabadha ama da'deedii ay aad u korodho waxyaabaha inta ay ku mashquulsaneyd kadib ayaa lacag aanan xitaa $500,000 aanan dhammayn marka ay hesho waa tan ugu sarreysa ee la oran karo waa gabar wax qabsatay ee isku filnaatay ayay guursataa waxaa laga mashquuliyay gabadha asalka nolosha ee qoyska ugu dambeyna hal ama saddex wax ka badnayn ayay dhashaa tan ugu nasiibka badan in dumarka fikradahani ay ku qancaanna boqolaal sabab oo gacan ku samaysta oo isla iyagu un ay ka dambeeyaan ayaa daliil looga dhigaa agsigeedii haddii dhaqdhaqaaqa feminizmku uu ahaan lahaa qayb ka mid ah nolosha ama wax xaqiiqa boqolaal sano ka hor bulshadii nooleed xitaa raadadka noloshoodii ayaa lagu anki lahaa nasiib darro feminizmku waa dhaqdhaqaaq dhowaanahani dambe soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyada feminizmkuna waa tiir ka mid ah tiiranka ugu waaweyn ee aadka loo taageero waana dhaqdhaqaaqyo u taagan dagaalka dhaqanka in badan oo dumarka ka mid ah oo iska niyad wanaagsan oo sababo gacan ku samaysa lagu marin habaabiye ayaana dhaqdhaqaaqyada u ololeeya doorka diinta ee bulshada qaabka loo qeexayo qoyska iyo waxa saxa ah iyo waxa qaldan ayaa ka mid ah qaybaha dagaalka dhaqanka maanta dad badan waxa ay isku arki karaan kuwa fakara kuwa sidoo kale xun ah laakiin habka ay u fakarayaan iyagu asal ahaan ma lahan waa hab loo tababaray waxaana la siiyaa qaacidooyin aasaasi ah oo qofka ugu dambeyn sida uu sax u malayn karo tusaale canuga yarka ah ee iskuulka dhigta 7 maado ama xitaa 10 maada ee loo dhigo waxaa ka mid ah maadooyinka isdhexgalka bulshada ama nooc waliba oo maada ay noqoto qasab waxa ah canug waliba in la baro waxyaabaha aasaasiyaadku ah nolosha tusaale waxyaabaha loo dhigo waxaa ka mid ah waa in ay dadku ay isjeclaadaan waa in ay dadka oo dhan ay isgacan qabsadaan kala duwanaanshaha bulshadu waxa uu dhaliyaa hodantinimo haddii waddanka uu yahay waddan dad ajaaniib ah ay ku nool yihiin tusaale waxaa loo soo qaataa dadka ajaaniibta ee waddanka ku nool kala duwanaanta dhaqanka bulshada iyo iyaga kala duwanaanta diinta bulshada ay iyaga iyo kala duwanaanta guud ahaaneed ee dalka ka jirta hodantinimada bulshada in ay tahay ayaa loo sharxaa waa in dadkani oo dhan ay wada helaan xuquuqda aasaasiga ah oo ay u baahan yihiin qodobyadani waa kuwa xitaa qofka waalidka ama xitaa qof weyn haddii galaas la geeyo isaga xitaa lagu marin habaabin karo sababtoo ah waxyaabahani waa qaacidooyin loogu talagalay in canuga maskaxdiisii ay fadhiistaan sababtoo ah qodobyadani dusha sare marka laga fiiriyo ma aha qodobyo xun waa qodobyo aad u wanaagsan laakiin waa qaacidooyin waaqica nolosha canuga habka uu u qaatay ama qodobyadani maskaxdii ay u fadhiisteen si ka duwan reaction u samayn doona canuga marka uu qodobyada uu qaato sanadyo kadib waalidka waxa uu ugu dambeyn uu arki karaa canugoodii uu ku doodaya dadka LGBT-ga
waa in ay xuquuq ay lahaadaan in uuba u maleeyo in dadka la dulminayo xuquuqdoodiina in la doodsiinayo dadka ka soo horjeedana waxa suurtagal ah in uu anko kuwa nabadiid ah oo bunbunka wadanka ka shaqeynaya hadii aanu gani la isku dayo in hab diin ah wax loogu sheegana in ay dadka qaldan yihiin hadda ka horna in uu alle qoom lamida bulshada oo kale in uu halaagay anuga kolka qodobyo kale ee loo soo akhriyay sida qodobyada xurriyadda iyo iimaanka sida in qalbiga uu ku hayo oo kale waxa suurtagal ah in uu ku jawaabo iyaga ayaa aakhira la ciqaabaya inagu shaqo kuma lihin nafna dambigeedii naf kale ma qaado sababtoo ah iyaga ayaa noloshaasi LGBT nimada doortay inagu waxa aynu xaq u leenahay in aan dadkaas sida ku ixtiraamno sidaana aynu ku nabadgelino iyaga iyo rumaysadkoodii iyaga ayuu gaar u yahay alle dhammaan adoomada oo dhan waa uu wada ankayaa asal ahaan canug ama qof weyn in sidani uu u doodo waa sidii kacaankii Faransiiska oo kale in diinta oo dhan lagu koobo qofka iyo qalbigiisii lagana saamo diinta bay'ada iyo nolosha bulshada in ay gebi ahaanba xitaa in ay ka soo muuqato si kooban aqoonyahanadu xitaa barafaysanadu badanaa qaabka ay dadka ay wax ugu sheegaan waa kuwa inxiraafsan miraayadaha uu qofka aqoonyahanka uu xiran yahay ee uu wax ku miisaamo oo dhan ayaa midab kale loo yeelay waxaa sidoo kale lamid ah warbaahinta joornaalada ugu waaweyn ee dunida maqaal waliba ee ka soo baxa hadii qof uu akhriya maanta si otomaatiga ayuu u dareemi karaa haddii ookiyaalo sax ah uu xiran yahay qoraalada halkaa ku qoran in ay leexsan yihiin xitaa telefishinadu isku mid ma aha hal shabakad TV ah ayaa marka ay joogta Afrika ama marka ay joogta Bariga Dhexe ama kolka TV-ga qaybtiisii kale ee Yurub la fiiriya qaabka iyo dhacdooyinka ay soo tabiyaan iyo sharaxaada la saaro waa kuwa aanan isku mid ahayn dagaalka Qaza iyo Israa'iil oo kale telefishinada Bariga Dhexe marka ay isticmaalayaan luuqad ah duqeymaha Yahuuda ayaa waxaa ku dhintay tiro inta iyo inta la'eg telefishinada reer galbeedku waxa ay adeegsadaan tiro 30,000 oo imasho la'eg laakiin aanan la xaqiijin karin ayaa Qaza ku dhimatay cidda dishay iyo dadka ciddana dulmisay ee duqeymaha ku haysa oo dhan su'aalo badan oo ay dadku isweydin lahaayeen luuqad uusan qofka su'aalaha oo dhan uusan ugu baahnaan karin oo dembiga oo dhan dusha Xamaas uu ku saarmi kana ayaa loo soo tabiyaa dadkooduna sidani ayay wax ku fahmaan sababtoo ah sidani ayaa iskuulada iyo waxbarashadoodii ay ku soo qaateen waxaa baraha bulshada ee TikTok lagu arki karaa dhalinyaro badan oo Mareykan ah oo kacdoon barnaamijka ku jiro kuwa leh si qaldan ayay siyaasiyiinteenu sanado badan ay wax noogu sheegeen xitaa waxaa bilooyinkii la soo dhaafay TikTok lagu arkay isla dhalinyaro Mareykanka ku nool oo Sheikh Usama Bin Laden oo ay aad ay u necbaayeen sanado badan ku soo baraarugay in Usama uu ka saxnaa siyaasiyiintooduna ay marin habaabiyeen kadib markii si lama filaan ah waraaqad uu Usama Bin Laden oo Mareykanka uu u qoray internetka ay ku arkeen sidani ayaana dadka xagga fakanka caqiidada xogta ay helayaan oo dhan loo kontaroolaa qofkuna ugu dambeyn marxalad in uu fakanay uu ismoodo laakiin habka uu u fakanay oo dhan habka dastuurada iyo qawaaniintoodii ku qoran si waafaqsan oo loo jihay ayuu qofka oo dhan uu u fakanaa xilligii midowgii Soofiyeedka dadka raadiyaha dowladda ayaa barbaganda oo dhan ay ka dhageysan jireen wixii halkaa looga sheega oo keliya ayaana sax u ahaa dhinaca Mareykankuna xumaanta shuuciyada ayuu isaguna si fiican dadkoodii ugu sharaxi jiray hadba duuduleelada labada dhinac ka jira ayay bulshadoodii ku akhrin jireen dagaal dhaqameedku waxa uu inta badan uu ku saabsan yahay amaba loo sameeyaa maamulka awoodda iyo qayraadka bulshada in la gumaysto sida cidda wax go'aaminaysa sida bulshada loo kontaroolo iyo awooddoodii energigoodii wax soo saarkoodii xuquuqda iyo mas'uuliyadda dadka saaran in waxyaabaha oo dhan koox gaar ah ay gacanta ku qabato dagaalkani in la qaadana danta ugu weyn ee koox walba ugu jirto waa fidinta dacwadoodii diineed si kale oo fudud dowladaha reer galbeedka waa maxay sababta ay Soomaaliya ay u caawiyaan ixsaan iyo jaceyl ay Soomaalidu ay u qabaan danteedii miyay ciidanka Soomaali
Soomaalida u tababaran danta istaraatiijiyadeed ee Yurub ugu jirta in Soomaaliya ay caabisa waa maxay boqolaal milyan oo dollar oo canshuurta muwaadiniintoodi ah xikmadda ay Soomaaliya sanad waliba ay u siiyaan ma aha jacayl iyo ihsaan ay Soomaaliya ay u qabaan waa bangiram dheer oo kamida fidinta dhaqanka afkaaraha ba step illa bulshada ay wax kala soo qabsato mar laga la shaqeeyo bulshada Soomaalida dib u dhiska manhajka waxbarashada ee dalka idaacaduhuna ay u sabiraan asriyeynta waxbarashada in dowladda ay bilowday iyo mar laga la shaqeeyo bangaraami isdhexgal bulsho ah gabay lagu tartamo oo Yurub iyo dowladaha la midka ah gabay af Soomaali ku qoran oo lagu tartamayo waxdan ah aysan ugu jirin waxyaabaha noocan oo kala iyo sida tartan kubadeed tartan gabdho ay ku soo bandhigan quruxdoodi hadba waxyaabo aanan dowladaha Yurub marka la fiiriyo wax nafci ah aanan ugu jirin ayaa waqti iyo lacag ay ku bixinayaan bulshooyinkani la caawinayaan sida in dhool oo kale ugu horeyn waxa ay ka banqabaan caawinaadahani in ay ihsaan aysan ahayn wayna ogyihiin lacagahani in aysan deen aysan ku ahayn laakiin xagga iyo muxaasabada dad ku liito oo kale isma ay weydiiyaan waa maxay sababta lacag aanan ihsaan iyo deen midna aanan ahayn sababta canshuurta muwaadiniinta Yurub aniga oo Soomaali ah la siiyaa bulshada intoodii badan muxaasabada aqligoodii ma ay adeegsadaan sidani oo kale dagaalka dhaqanka iyo fakanka qaab aanan dhiig uusan ku daadanin sidani oo kale ayaa bulshada oo dhan ay ugu faafaan dadka oo dhan iyaga oo caali ah ayaa laga guuleystaa cid waliba oo dagaal dhaqan ama dagaal fakan bilowdana si otomaatiga dalka oo dhan in ay qalqal ay ku tahay ayaa loo sabiraa shabada kolka ay ku dhacdana dhaqdhaqaaqa oo dhan waxa ay u badan tahay in uu soo afjarmo.